hal laba nidiin sheegaya hadday qabi yaal wax talaso ilaa 1900 dhowr iyo 3 sannadood maxaa dowladaha soomaaliyeed qaarna dowlad la-aan ka dhigay qaarna ictiraaf la-aan ka dhigay maalin walba caasimada ummadda soomaaliyeed qarax uga dhacaya maalin walba soomaaliya ictiraaf raadinaysa maxaa dadkii soomaaliyeed midba meel jeediyey hadduu qabiil wax tarayo qabiiladaas maxay soomaaliyeed ictiraaf bayeen maxay muqdisho qaraxa iyo dhibaatada haysata uga bixi weyday maxaa dadka abaalaysan ee balanbale ceelal beed loogu qodi waayey midantaa isweydiinin maxaa laga faa'iida reerna waxba lagama faa'iido tusaale yaro gaabo waxaa kuugu filan markii waad ku soo qaadan kartaa dhibaatada soomaali haysata meel walba ku balanbalsan yihiin gidaarada yurub ku bakteeyaan kuwa turkiga gariga udhexeeya ku bakteeyaan kuwa qaar liibiya keliya laga kala baxayo qaar yeman ee carabtu ay saxaraa ergenayso maxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kuna wanaagsan daawada meel kasto dunida aad fidiga joogtaan oo markale maqaal cusub soo dhawaada saaxiibyaal marka ku horeysa soo markaletay waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto muuqaalka like saarto ku soo birta bogana facebook cabdisaxaab axmed haddii hore joogtaad maasan tahay haddaa cusubtan waxaan kaa codsanayaa inaad follow iyo like iyo subscribe intaba aanad noo kala reebin waxaa rajaynayaa mawduucani mawduuc aan maanta ka hadlay inuu noqdo mawduuc ina wada quseeya aniga iyo adig iyo bulshada soomaaliyeed dhammaantood ina quseeya oo wax inoo tari doona inana anfici doona inta caqlidka garaadka uu saaxiibka yacni wax fahmi karta ee fahamka iyo maskaxda ilaahay u barakeeyey inay fahmi doona maarajiniya muuqaalkan saan uga hadlo haddaan waxaan doonaya daawada inaad si hufan oo caqlaysan oo maskaxaysan inaad commenti intaad u soo reebto dareenkaaga aragtaada la wadaagto ana commentigaaga aan dareen celi haddana kasoo sameeyo si aan maskaxdaada adigana baraha bulshada u keeni si ay dadka kale u gaadho waa iga codsa saaxiib inaad comment soo bixisa dad facebook ka soo bixisa dad youtube ka soo bixisaba waxaa kuu ballan qaadayaa inaad magaransa commentigaa intaad soo qaatoon akhriyo inaan baraha bulshada la wadaago oo adiguna halkaa iska daawato dareenkaaga aragtida inuu dadka kale kula midka uu gaadho waa hagaag teatarkee tablakasaad ka soo aragteen waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha baraha bulshada ku jira ee trablisinka yacni qabyaaradda qabyaaraddu waxa weeyaan wax aan wanaagsanayn laakiin qabiilku yaa waa wax caadiya inaad qabiil sheegataa ceeb ma aha oo nin kastaaba qabiil ayuu ka dhashay adduunyada ma joogo qof bilaa qabiili balse laakiin qabyaaradda ayaa wax xun ah oo dadka kala fogeysa oo dadka kala qoqobta oo dadka dhibaato u keenta ayaa ah markaas daawadayaal waxaan idinka codsanayaa inaad magaraansaa dareenkiina aragtida dhibataan marlabaad mar saddexaad maanta waxaan ku jirnaa marxalad aynu ku noqonayno 1919-kii burburkii ummadda soomaaliyeed dowladahooda oo dhan walaa mid galbeed walaa mid koonfureed dhalinyaro badanoo belaha bulshada ku jirta iyo dunida maanta horumartay digitaalka ahina ay tahay mid meel kasta ereyga tiraahdaba gaadhsiin karaysa waxaan dareensanahay muuqaalkeygan in laga daawan karo meel kasta oo adduunka ka mida inuu gaadhi karo taasoo aan ka codeernahay bulsho badan oo iyaguna ma garanaysaayey aan codkoodu meel gaadhin balse haddaba si inoola muuqata arrimaha qabyaaladda baraha bulshada ku jira laba dhalinyara oon xusi karo oo sii kahedin isla ah waxay horta ila muuqdaan ee ma garanaysaa say wax u wadaan inaanu qurux badnayn sidoo kale saddex nin mise afar noo dhalinyara iyaguna oo adigu iska rag dhexa iyo qaar dhalinyaro bal ah oo iyaguna baraha bulshada ku jira inaanan iyaguna say wax u wadaa inaan ila qurux badnayn waxaan leeyahay ee bulshada soomaaliyeed waxaa isku haya oo isu keena waa isfahanka ee balse laakiin maxaa qabyaaladda inaad qolo sheegataa ceeb maaha inaad qabyaalad ku dhaqanto ayaan sharafa ahayn waxaa jira rag baraha bulshada isku haysta oo ck idrisle iyo yaxbul iyo magaranta shiino cole iyo kabtan ayuub iyo ee cabdiqaadir booska iyo way badan yihiin ragga baraha bulshada ku jira ee qabyaaladda ku dhaqma kuna macaashay ee magaransaaye doonigeena inay ku hormaraan marka laga reebo drislesiki oo haddeer arrinkaas bilaabay waxaweyn laba dhalinyara oo taalantigooda iyo jacaylka bulshada soomaaliyeed ay u qabto hal milyan oo subscribe maanta earfood ugu sii jira iyagoon heeso soo saarin iyagoon filimaan soo saarin iyagoon studio ahayn laakiin shaksiyan ama qofkaas midkii heesa qaado ama midkaas flow ka duubo ama midkood riwaad ha sameeyo ama midkood falcelin ha sameeyo intaba waa niman dhalinyaro oo aan odhan karo wax ay ka dhaqaaliyan mushahar badan yihiin rag qabyaalad ku shaqaysta oo dowladaha kale gedisana soomaalida ka jira 4.5 ama hab qabiilisa inta loo shaqaalaysiiyey weliba wasiira ee ah inay markii isku shaqaystaan inay ka dhaqaalo badayiin kuwaasoo lagu tilmaami karo in iyagu bulshada soomaaliyeed afka soomaaliya ku hadasha ka samaysteen dhaqaale iyagu leeyihiin maceed mareheba baad u shaqo tagtay maya youtube baad ka shaqaysataa youtube waa shirkadda google shirkadda google baa ku maalgelisay kutilo shaqayso nala shaqayso aan wada shaqaysan sidoo kale shirkadda tiktok baa kutilo nala shaqayso oo shaqaysa aan wada shaqaysanay
sidaa ka daalay Facebook bayada mise saaso kala ku tiri marka inaad dabiirkaaga iyo ereygaaga qolo ku xidha ma sharaf badna een hal madam ma diidani anigu in Hargeysa Burco Boosaaso Garoowe Gaalkacyo Muqdisho Jigjiga Jabuuti in loo ciyaara maxma waa magaalooyin Soomaaliyeed oo qof kasta uu bedeli kara magaalada uu ka soo jeedo balse laakiin hadaan aan rihi hebelo dhammaan dusha ku wataa ama tiro dhammaan dusha ku wataa ama ogaadeen dhammaan dusha ku wataa hadaan idhaahdo sharafteeda karaamadeeda ma aha waxaa jira dad caqliga aan la saaxiibahay oo aan oran karno lacagta ay bixinayaan sida ay ku soo gashaa maxay tahay oo inta nin meel soo fariisto qabiilkaaga ku ciyaaraya lacag soo diraya kadibna gifti u kala gadaya kadib reer hebelo u kala hormaray maana ka sharaf badan lacagta qabiil ku tirayso inaad qarankaaga Soomaaliyeed ee kaabida u baahan ummada Soomaaliyeed ee agoomaha ee garabistaaga u baahan iyo sidoo kale dadka abaaruhu barakiciyeen inaad u dirto waxa laga yaabaa habeen kasta in 3,000 doolar 10,000 doolar 20,000 doolar iyo 100,000 doolar xitaa in lagaa shaqaysto hal shaqsi intaad u dirto meel ku martin aan jirin xoogaaga iyo dhididkaaga aakhira xitaa inaad cadaab ku gashaa aad magaraas oo foolxun tahay markaas labadan dhalinyarada wax weyn laban dhalinyaro qabyaalada COVID waxaan ku ogsoonahay labadooda dadka ay fahmi waayeen in aan iska aamus jirinba xitaa waxa ka soo qaadatay laakiin su'aasha is weydiintaan waxay tahay Drisley iyo CK ma iyaga ayaa doonaya inay qabyaalad ku sii dhaqmaan oo qabyaalad magaraas ay dadkan yacni qabyaalad isteesha la iska yaqaan wada cadanka ee barnaamijshada ilaa iyo 2012kii shiina culay kapten Ayub waxaan dareen qabyaalad ka sheekeyay barada jecelan Facebook riha ay weyn wada garayna nuur qabiilkiisu meesha ku joogay marka laga yimaado intee la qosolka ay dhex raacayay deeshin xun yaa marka xalay wani oo laba noor dhalinyaraba tihiin laba noor dhalinyaro bulshada Soomaaliye hormuud u habaatiin laba noor dhalinyaro dhalinyarta YouTube ka isticmaashay dhalinyarada mustaqbalka social media kala haba ay ku deedaan ba tihiin ee magaraas labada nin dhalinyarada ay si kiid is labadeedba anagu waa kulanay waa is aragnay laba nin oo marka si caadi ah oo qalbi wanaagsan qalbi nadiif ah weeyaan marka xalayahay bulshada Soomaaliyeed wax ku tiini in la reeyo qabyaalada inaad iska diisan idinka sharaf diintay oo inaga sharaf ma tahay sumidan karaan oo hormarkeena sharaf ku tahay kiiso koray soo kabay xitaa wax la weydiinayo qolada isoo qoran hadii loo gaado in riyo halka soo jeedo xitaa subscribe si fayso xitaa like si miso oo daawad miso markaas anaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirta kale idinkuba ha isku duulinay waxa noqotaan qaartubta toosan iyo dariiq wanaagsan qaada hal wanaag ii sheegiya hadii qabyaal wax tarso ilaa ay kuni ilaa ay kuni 900 iyo yahdidi dhowr iyo 3 sanadood maxaa dowladaha Soomaaliyeed qaarna dowlad aan ka dhigin qaarna ictiraaf la aan ka dhigin maanuul ba caasimadda umada Soomaaliyeed qaraax uga dhacaya maanuul ba Soomaaliya ictiraaf raadinaysa maxaa dadkii Soomaaliyeed midba meel jeediyay haduu qabiil wax tarayo qabiiladaas maxay Soomaaliyeed ictiraaf bayeen maxay Muqdisho qaraaxay dhibaatada haysta uga bix weeyday maxaa dadka abaalaysan balanbalay ceelbe loogu qodi waayay midanta isweydiinid maxaa laga faa'iido reerna waxba lagama faa'iido tusaale yar gaab waxa kugu filan markii aad ku soo qaadan kartaa dhibaatada Soomaali haysatay meel uu ku balanbalsiin gidaarada yar ku baxteeyaan kuwa Turkiga Greece u dhaxay ku baxteeyaan kuwa qaar Liibiya kaliya laga gala baxayo qaar Yemen ee Carabtu ay saxara ergeynayso maxay Soomaali taa u kartay waxaanu ahayn een sidee tamaadkii 7 waxaanu ahayn maanta Carabu inuu gumaysanayso inuu inagu wax siin inuu wax ka dhigini meeda qabyaalada reer Hebelnimo ayayna kala kaxaysay dowladahan baabisay inaga meelna kala geysay mid walba mid meel soo galay waa qolow aan adduun ka hortay baan ugu naxaa yani cid waan ka dhashay laakiin magaraas ahay intaad ka raatin aad ku faanta waa sharaf balse laakiin qabyaalista noqotaan sharaf ahayn marka xalayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqliga garaadka u saaxiibka ah ilma arhaya ha xumeynin oo qalbiga ciidii boorka ka qasina aad badan maasantiin muqaalkan muqaalka xiniin kulmi doono xadgeetay salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.